السلام عليكم ورحمة الله. جرنجردان مدة سدح بغول وصناء وحكا بدن لغا مقادن ميشا ايتال يدو لغا عبسي قبو انو دقال كردشو. جرنجردان ايا وحي قصادة دو حيري للايد اي خلافك كردحي اي مذاهب تكريستان كي كلا قدسان. جرنجردان ايا وحي تالا كنيسة ده هولي سيبلكر اي مقالة ده قدس وانا كنيسة ده او اركان كريستان بدن اني تهي ميشا اوغو براكيسان ما دامي ايا ميسانيهين اني تهي ميشي لغو دلي نبي عيسي. Kanisada ayaa waxa ku murmujiray Katoliga iyo Orthodoxka iyadoo mid walba sheeganayo in ay kanisadan xaq u leeyihiin inay iyagu maamulaan. Haddaba sanadii 1717-dii Suldaankii Cusmaaniyiinta ee xilligaasi Suldaan Cusmaankii saddexaad uu soo saaray dekreto ay ku qornayd in kanisada sidii xilliga loo kala joogay aan waxba laga bedeli karin iyadoo aysan isku waafaqin madaahibta kala gedisan ee kanisadan sheeganayay oo ilaa maantana u taliya oo kala ah lixdan qaybood ee Kiristaanka ah. Katolika iyo Ortodoksiyada Griiga, Armeeniya, Masaarida, Suuriyaanka iyo Itoobiyaanka. Waxaa jira marka meelo badan oo isku khilaafsan yihiin maamuladeeda iyadoo mararka qaarkood ay isku dhacyo ka dhashaan. Iyadoo kanisada meelo badan oo kamid ay dayacaad ka muuqato maadaama ay u baahan tahay wax kasta oo la qabanayo inay lixdoodaba isku waafaqaan. Haddaba jaranjaradan ayaa halkaasi taalay markii Suldaanka Cusmaaniyiinta uu dekreetada soo saarayay oo ayna ku heshiiyeen lixdan qolo. Taas ayaa waxa ay ka dhigan tahay inay adkaato in jaranjaradaas meesha laga qaado maadaama aan la garanayn cidda iska leh madhabta ay ka tirsanayd oo kulligood waa isla leeyihiin cid gaar ahna ma sheegan karto kamana qaadi karto meesheeda. Haddii kale waxaa dhacaya sidii dhacday 2002 markii baadiriyadii kaniisadda ku dhex jiray Feer iyo Laad isku bilaabeen. Dagaalka ayaa wuxuu ka dhex bilowday Masaaridii iyo Itoobiyaankii kadib markii baadari Masaari ah kursi uu ku fadhiyey uu wax yar ah dhaqaajiyey si uu meel har leh u fariisto. Itoobiyaankii waxay ku andacoodeen inay taasi sharci darro tahay maadaama ay heshiiska ku jirtay in wax walba oo kaniisadda la xiriira aysan qolo keligeed samayn karin iyagoo aan ka talagelin cidda kale. 2008-diina Feer iyo Laad ayaa wuxuu ka dhex bilowday Griigii iyo Armeeniyaanka kadib markii ay Armeeniyaanku damceen inay wacdi diini u gaara qabsadaan oo ay baadarigii Griiga ah u diideen inuu kala qayb galo, taasoo keentay muran faraha laysula tegay oo Feer iyo Laad layskala daalay. Marka sababtaas weeye tan keentay in 300 oo sano wax ka badan jaranjaradaas halkaasi taallo oo aysan cidna ku dhiiran in meeshaasi laga qaado. Intaas ayaa noogu jooga barnaamijkii maanta. Intii aan mar dambe kulmi doono nabadgelyo, assalaamu calaykum waraxmatullah.